guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa si ku meel gaar ah u aqoonsaday qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda ee dalka ka jira. Sideed ka mid ah xisbiyada siyaasadeed oo qaarkood xildhibaano baarlamaanka ay leeyihiin ayaa si ku meel gaar ah loo siiyey shahaadooyinkoodii aqoonsiga. Munaasabadaasina waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya xalimo Ismaaciil Ibraahim Xalimo Yare, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, ayaa sharaxaad ka bixisay aqoonsiga xubna ka mid ah axsaabta siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Si doorasho loo sameeyo, dadkii wax dooran lahaa oo isdooran lahaa in la helo cod bixiye diiwaangelsan inaan helno oo wax doorto, inaan helno ayadana aada muhiim u ah, asagana waa haysanaa. Dadkii codaynaya waa sheegnay, dadka codaynaya ayay u codaynayaan. Markuwaa ujeedin xisbigu lafdhabar u yahay doorashada, waana midaan maanta u fadhinno inaan xisbiyo sharciyeyno si doorasho loo galo. Waxaa tilaaba tilaabaan ugu soconaa muxuu ahaa doorashada. Midda kaleo muhimka waxaa lahaa meeshii lagu codayn lahaa in la haysto dhul, in la haysto. Xubnaha axsaabta ee aqoonsiga ku meel gaarka ah la siiyey ayaa dhankooda tilmaamay muhiimadda ay leedahay in nidaamka axsaabta lagu howlgeliyo dalka. Maanta waa maalin farxad leh oo qiimo leh. Waa maalin dhulkeenna uu horumar sameeyey taariikh ah. Waa maalin aad iyo aada loogu baahnaa si aynu uga gudubno dhibaatooyinka inaga haysta qabyaaladka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa tilmaamay in dowladda doorashadeedii madaxda qaranka ballanqaadkoodii uu ahaa in axsaabta wax lagu soo dooran doono sanadka 2021-ka, taasina tilmaamteeda ay muuqanayso waa tallaabo hore aynu u qaadnay oo ka turjumaysa ballanqaadkii madaxweynaha ku talagalkii madaxweynaha lagu doortay golaha shacabka Soomaaliyeed iyo aqalka sare ku doorteen ku-talagalkii iyo ujeedooyinkii xukuumadda ee ahaa sannadka 2021 in aynu suurtagelinno, hirgelinno doorashada hal qof iyo hal cod, iyadoo aynu ku xisaabtamayno xisbiyo siyaasadeed oo madax bannaan. Guushaas aynu u soo halgamaynay iyo geeddi-socodka daahfurkiisii maanta Ilaahay waa inagu simay, waa innaga u wada joogna. ugu dambeyn guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Maxamed Cismaan Jawaari ayaa aqoonsiga qaar ka mid ah nidaamka axsaabta siyaasadeed ka dhawaajiyey inay tahay xilli loo baahan yahay. Mudanayaal, marka aan isweydiino axsaabta siyaasadeed maxaanu ka doonayna? Jiilka aniga aan ka mid ahay 70 jir baan ahay xaggaanu dhaa. Markaanu dhallinyarayn waxaana soo barbaariyey axsaabta siyaasadeed. Axsaab siyaasadeed annagoo iskool elementaara dhiganayno ayay noo iman jireen, oyna oran jireen madaxdii beryaatihiin dalka waa in la mideeya, shanta Soomaali waa in la mideeya ilaa aakhiri. Mudanayaal, axsaabta siyaasadeed maanta u baahan, dhallinyaradayna maanta ay uga baahan tahay in axsaabta siyaasadeed ay noqdaan dugsiyadii lagu abuurayay muwaadiniinta Soomaaliyeed waddaninimo loogu abuuri lahaa. Maanta axsaab siyaasadeed bay ka jiraan. Marka axsaabta siyaasadeed maanta oo marta ururadan oo hadda himiladooda ay tahay inay u toogtahay inay xisbi siyaasadeed noqdaan, waa lagama maarmaan inay sameeyaan garab dhallinyaro, waa lagama maarmaan inay sameeyaan garab haween, waa lagama maarmaan inay sameeyaan garab waxbarasho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.